haddii aad rabto inaad dunidan xukunto, noqo mid laga cabsanaayo. Waxay kuu soo raaci doonaan sida cayayaanka. Assalaamu calaykum saaxiibyaal soo dhawaada, magacaygu waa Maxamed, halkanina waa Hadaf Media. Maanta waxaan khulaasayn doonaa film lagu magacaabo Rise of the Legend, soona baxay sanad 2014. Daawasho wacan, iskana taxadara. Waxaan ku furinaynaa filmku aktarkani ama jilaagana lagu magacaabo V. Waxaan aragnaa isagoo dhaawacyo fara badan soo gaaray, balse tirada dagaal layaanada oo ka badnaayeen awgeed wuxuu isu dayay inuu si kasta ahaataba la dagaalo, balse ugu dambeyn way ka adkaadeen dhulka ayuuna ku dhacay. Waxaa dibna la xasuusinayaa yaraantiisii isagoo aabihiisa wada jira, deedna furtayn xarun agoomada lagu daryeelay iyo masaakiinta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsaday mid ka mid ah carruurtii ay daryeelayeen. Waxay galeen inay daaweeyaan wiilkii kuna bixiyaan waqti iyo kharash. Waxaana uu sheegay Master V inuu caafimaadi doono wiilka uuna niyada khayr u sheego. Haddana waxaa nala barayaa taariikhda madoobayd ee dalkani. Waxaa jira dad badan oo ku waayay naftooda badani, ayagoo loo adeegsanayo awood udubdhexaad u ah labadan kooxood ee loo kala yaqaano burcadda shabeelka madow iyo burcadda badda waqooyi, ayagoo awood ku haystaan badda iyo hanti fara badan iyo tiro badan oo dad ah. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inay isla saxan yihiin waa Moriantiwe. Isla kooxda shabeelka madow waxaa maamula saddex nin oo lagu kala magacaabo North Evil iyo mid kani kale oo lagu magacaabo isagana Black Crow iyo mid kani saddexaad oo lagu magacaabo Old Snake. V, sidoo kale loo yaqaano Little V, wuxuu go'aansaday in uu ka mid noqdo madaxda gaangistarada. Hadda waxa uu ka tirsan yahay koox dagaalyahano loo yaqaano Daredevil. Muddo dheer uu ka mid ahaa kooxdan, waxay u tixgeliyeen inuu noqdo hogaamiyahooda. Waxay la kulmeen madaxa koox urur dagaalyahana ah oo dadka hortooda ku dilaya mid lagu tilmaamay inuu yahay khaynul wadan. Tartan iyo tijaabooyin, Master V waa midka ugu adag ee aanan ka baqin geerida. Xitaa markii shaaxa gacanta loogu shubayo, Master V waa qofka keliya aanan gariirin. Sidaan aragnaba waxaa ku soo baxday kooxda Master V ee Daredevil ayaa sidoo kale waxaa loo diray inay soo dilaan madaxa gaangiska ee xifaaltaman kooxdani. Qofkii ku guuleysta hawshani waxaa loogu abaalgudi doonaa in loo magacaabo madaxa Black Tiger, kuna soo biiro dhanka Master Lee oo ka mid ah generaalada shabeelka madow ama Black Tigers. Waqtiga wuxuu soo degdegaba, Master V ayaa qoorta ka jaray hogaamiyaha badda waqooyi ama North Sea, kadibna isu dayay inuu ka baxsado meesha isagoo ka soo booday daaqad barta ku taalay, kuna soo dhacay isla waddadii oo ay ciidan badan ku sugayeen. Waxaan dib ugu soo laabanay meesha aan filmku ka bilaabanay. Waxaan aragnaa isagoo hal gacan kaliya kula dagaalamaya boqolaal gaangis ah, laakiin ugu dambeyn waxaa u suurto gashay inuu ka baxsado kadib markii saaxiibkiisii uu ku mashquuliyay ciidamadii dab oo halkaa ka shay si uu u badbaadiyo saaxiibkiisii Master V. Ayagoo dhan waxay ku hareereysnaayeen V oo la dhacsanaa guushiisii. Master Lee wuxuu qaatay inuu yahay sida wiilkiisii, sidaa daraadeed wuxuu ka dhigayaa hogaamiyaasha gaangiska. Sidoo kale wuxuu amray in si degdeg ah loo daweeyo Master V. Wuxuuna canaantay saddexdiisii wiil u dhalay, kuna canaantay Master V inuu ka dagaal fiican yahay. Waxaa daweeyay mid ka mid ah saaxiibadiisii hore oo ka tirsanaad ee ahaayeen kooxdii Daredevil, balse hadda uu sheegay inuu caafimaad loona baahan yahay inuu qaato nasiino. Wuxuu mar kale soo xasuustay caruurnimadiisii, isaga iyo walaalihii way soo dhawaayeen, balse mar hore ayuu waayay gabar yaray la dhalatay ee la dhihi jiray Little Fa oo ay ka kaxaysteen gaangiska. Dib ayaa nola soo celiyay halka madax cusub ee burcadda North Sea, wiil u dhalay hogaamiyihii hore, ayaa wacad ku maray inuu ka arkoosan doono Master V. V ayaa helay shabad ama tattoo way aabihiisa lahaan jiray oo kale. Sidoo kalena waxaa la baray furayaasha khasanada gaangiska. Habeenkaas kadib waxaa si rasmi ah loo soo bandhigay wiilka afraad ee Master Lee, sidoo kale Black Tiger dagadoodiina waa lala wareegay. Waqti dheer kadib, V ayaa soo dhamaatay xukunkiisii. Sidoo kale waxaana la barayaa saaxiibtiisa la yiraahdo Orji. Wuxuu si joogto ah ugu riyoodaa gabadh yarayd ee walaashii, wuxuuna ka warwarsan yahay inay ku jirto goobaha dumarka lagu iibiyo. Waxaana aragnaa V aabihii in uu ku geeriyooday deeb uu ka kacay guriga agoonta lagu daryeeli jiray ee kusoo koray V. Markii cashada, wuxuu aqbalay xubnaha ka siimid ahaanshaha familka gaangiska. Dhammaan xubnaha way ku wada farxeen markii laga reebo Evil North oo aan ku farxin isuna dayayo inuu la dagaalo V, isagoo sheegay inuusan waxba ahayn V. V ayaana afka ka xiran oo u sheegay inuu guusaha ka daadin doono, taasoo dhalisay muran badan u dhexmaray Evil North iyo Black Crow.
ugu dambeyn Master Lee ayaa soo dhaxgalay una sheegay inay xaaladu dejiyaan ayna danahooda fiiriyaan. Sidoo kale waxaan u jeednaa labadan saaxiibo lagu kala magacaabo Fairy iyo June oo sameynayaan casho, laakiin Fairy ayaa jecel gabadhu, June ayada mayse jeclay, waxay jeceshahay Master Wei. Maalinta xigta, Master Lee ayaa loo xilsaaray in ay 300 mayd ah ku qarqaamay badda ay kasoo saaraan, buuna ka aqbalay Master Lee. Isaga iyo Fairy waxay awood u leeyihiin inay kasoo saaraan madaxa North Sea. aan dib u milicsano noloshii hore Master Fairy. Kadib geerida aabihii, Fairy ayaa u kaxeeyay walaalkii ninku takhasusay xirfadda martial artiska ama fanka dagaalka. Tababare kadib, waxay markii ay kasoo laabteen waxay sameysteen koox lagu magacaabo Orphan Gangs ama kooxda agoonta. Fairy iyo kooxdiisa ayaa weerar gaad ma ku qaadeen Old Snake si ay ugu qaataan furaha dahabka, taasoo sababtay qorsho fog oo sanado la soo digayay in ay halka kusoo idlaato. Isla markiiba waxay halka ku dileen Old Snake ayagoo u isticmaalay geedka loo yaqaano bamboo, kuna laaday guri halka ku yaala dibadiisi. Halkii laga doonayay inuu furuhi qaato, wuxuu ka sameysay Kobe ama Istanbul si uu uga sameysto furu loo Kobe ah. North Evil ayaa ku tilmaamay furahani inuu yahay mid fake ah, North Evil Black Crow midkoodna midka kale ma jecla. Laakiin Fairy ayaa ku adkaysay furahani inuu yahay kii saxda ahaa, lana tijaabiyo. Si loo ogaado inuu Master Fairy uusan sheegaynin been, ayay go'aan ku gaareen inay tijaabiyaan furaha, lana furo isla goobtii dahabka ku xareysnaa. Saaxiibyaal, waxaan dareemayaa in muuqaalka sii dheeraanayo, laba qayb ayaan ku dhigan doonaa. Si aad ula socoto, fadlan subscribe, daawo. Mahadsanid.